بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأنا عبد الرحمن حاج حسن قنيدة وضياشة نيروبي كميدة صومالية بش أمضة صومالية دون نيروبي يا حسون ويلنا وقاس فارح عابي سمتر قيلي ونوغي بد نولك هيك صومالية ويلكم باكلين هاي أنا كمشي تاجر نقار بقول ده أنا كصومالي تجنب بركو رجالنا إن شاء الله أنا مش كوك إمام دولة دولة الله يدبر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولو دو بقول لنا نظرة. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذانا دلنيرضا رين نيروبي وحن كسر ويننا مجال نيروبي وغسفرح عابي سمتر أو كيمد ودنك صوماليا وحن آد وغفر حسنا هاي إنه وغاس كنوغي مادو ودنك كينيا قران عاصمة ديس نيروبي لمان شعبك رين نيروبي دلنيرو وضيال وقالي وحقرد وكودنا هاي سودو وغاس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحفرحات نوع هدان ونهجالية صومالية نيروبي إن كسوة دوينو ايربوركا مقالة نيروبي شوما كيات انترناشنال ايربو ترمينال 2 وغاس فارح عابي سما ترقيلي آدي آد بانو فرحسن هاي ugaasku waxa ay inuu yimaado maanta 6 saac iyo bar diyaaradiiba xamar ku xumaatay sida darteed waxa weeye dadkii waxa weeye way noqdeen xogoodii aasna waa jiray maanta oo nin oday oo sheekh oo aad noogu weyn ba maanta isaguna geeriyooday Allahuna xariisto isagana waxa weeye qoyskiisa iyo heladiisa kaliba ugaasku uu tacsiin doona marka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maarta ka soo qayb galno soo dhaweyno ugaasku soo dhawow magaalada Nairobi jaaliyadaadii Soomaaliyeed qoyskaagi dhamaan waan u dhannahay soo dhawow welcome. Assalaamu alaykum khayaati sharafta la gola halka isku yimid oo u yimid ugaaska soo dhawayntiisa ugaas caabi ugaas faarax caabi samatar geele ugaas waa saaxiibkay weeye muddo dheer aan wada shaqeynay marka ugaaska runtii inuu hoggaamiye noqdo Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Norway oo ku faraxsan yihiin reer Soomaali oo ku faraxsan yihiin hoggaanka dhaqanka waa dadka loo baahan yahay hoggaanka dadka cadaalad iyo aqoon lagu tuhmayo oo ugu horeeya ugaas faarax ugaas waxa weeye dadka hoggaamin lahayd Norway baa ugu tumid way ku sugeen muddo dheer waa sida uu sheegay oday Saamo waxa weeye dad aan weli ku arag Soomaaliya baa jooga meel walba dadkaagu jooga ama Soomaali ha ahaadeen ama beeshii ha ahaadeen marka meesha waa lagu dhayn yahay ee Puntland reer Soomaaliya dadkaagu waa kusoo dhaweeyay ilaa maanta iyo shalay wiigaana waa lagu sugayay gacmo faran kusoo dhawow reer jaaliyadii Soomaaliya ee Nairobi ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa hoggaanka dhaqanka aad qabatay ilaahay inuu kugu asturo ilaahay waan ugu la shaqeynayaa halaan la shaqeeyo ugaaska khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana magacayga Maryam Maxamed Xuseen. Waxaan meesha u nimaanay inaan ugaaskeena soo dhaweyno adeer faarax caabi samatar adeer macaan aad iyo aad u mahadsan tahay hawsha noo haysid ilaahay ku fududeeyo jazaakallah adeer macaan soo dhawow waan ku soo dhaweynaa adeer macaan u mahadsantiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاليدة قرحة بدن. هل كان واحد كسر دوينين وقاس كين وقاس فارح عابي سمنتر جيلة. أنا يسولي اسمعنا رك لك وقاس كيجي أن ما أنتوا دسوا هي لا يشلا ما أنتوا رن يشلا يوم ما أنت مركا وحان لا يقاس كسر دوو إهل كاجي دت كاجي meel kasta ay joogaan maanta dhaw waa ku taagnaayeen marka welcome to Nairobi. Inkastoo anigu aanan reer Nairobi ahayna si aan ku joogo yar oo siyaara ah marka waa farxad ii tahay inaan ku soo dhaweeyo ugaaskaygii magaalada Nairobi oo aan is aragno khayri barwaaqan ku rajaynayaa welcome welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقاس فارح حابس وتر وأنا عاو سهلا وسود وين مجاز نيروبي. نوح لنا وسود وو فرحة بينوت هاي رنتي إن أنا نو لأن يرضي عقاشي وضياشي وحجرت كي أنت وعنسكو صباحنو سود وين تا نقاس كنا نقاس فارح حابس وتر نقاس كبيشة عمر محمود ري عبد الله نقاس سود وو لأن يرضي تتكاجي المحا قرابدي كل خير نيروبي هذا يكون هلينهين كسودو مقالة هذه ويلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وفرحية محمد عابي ما شاء الله انتو حاومان انا كسودو وين وقاس كينا وقاس فارح عابي سمتر ادر معنا وحاكولي مركلة ايو سودو كسودو مقالة هذه دادكاقي وحانا كورة تشينا ان شاء الله حلقة قبطين الهي كل قرب قلو سودو ويلكم ادر معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حكى كسر دوين إن أوجاس كنا حلينا كسر دو مجال نيروبي كعمو فرن كسر دو سودو كلنا أوجاس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركو رسول الله باب محلة سن لبذا هل كان سو كان كياني. gudahaanteen anagana safarkii xoogaa nagu soo yaraad kaaday iyo diyaaradii aan isku soo bedelay waqti dheer ay ilaahay noo soo fududeeyay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Nairobi ama reer Kenya oo maanta xilli hore u soo diyaar garowday inay halkan ugu soo dhaweeyaan laakiin nasiib darro ay diyaaradda aan la socday ay ku yara halowday magaalada Muqdisho waqtigan iman lahaa oo 12kii barka duurnimo ahaydna aan xilligan oo habeenimo ah ay noqotay inaan soo galo dadkii inta taagnaa oo waqtiga badan ku bixiyay soo dhaweynteeda oo jaaliyadda reer Nairobi ahaa intii tagtay iyo inta joogtaba waxaan leeyahay ilaahay ajir iyo xasanad ay ka siiyo aad iyo aad baan kaga mahadcelinahay soo dhaweyntaas diiran wadankii Soomaaliya ka imi alxamdulillaah wadanku waa fiican yahay abaarihii xoogaa waa laga yara baxay rooba jira xaaladiisa nabadgelyadu way soo reynaysaa horumarkeeduna horey buu sii socdaa oo dii kulli indhihii la inay macallinaha maalmaha kan mar haddaanu dekeday iyo waxyaabaha ugu cuslaa aynu cusub aynu furanayno ama aynu furanayba halkaas waxaad ka garanaysaa in horumar fiican uu ka jiro aad iyo aad baa dhinac walba la isu bedelayaa oo waddanku isu bedelayaa hadday horumar tahay hadday tahay isdhexgalka dadkii hadday tahay dowladnimadii hadday tahay xagga dhaqanka dhinac walba waa inuu hagaagaya insha Allah waqti dhow oo aan fogeyn Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dalkeenii oo si buuxda dhinac walba gees walba oo nabad ah oo nabad lagu dhexmaro inaynu helo insha Allah saasaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa inii maad celinaya dhamaantiin wixii kale iswareysana insha Allah waqtigeeda ayaynu qaadan doonaa waqti kooban baan in la joogi doonaa Nairobi hadii Ilaahay yiraahdo sidaan jeclahay kadibna waxaan siyaadi doonaa wadamadaas Yurub iyo Mareykanka iyo Kanada iyo meelahaas aan siimari doonaa insha Allah anigoo la kulmi doona jaaliyadaha kale oo meelaha jooga hadii Ilaahay yiraahdo Ilaahay ifudeeyo idinkana waan salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.